bulshadeennu inay xanuunsan tahay qisaan xasuustay baan idinka sheekaynayaa inaannu bulsho xanuunsannahay. nin xeer ilaaliyaabaa ii warramayay habeen gurigiisa igu casumay. wuxuu yidhi maalintii aan shaqada bilaabay asbuuc intaanan joogin nin baa ii yimid, weliba qayluu ku soo galay albaabka, qaylo isagoo qaylinayo la celinayo. war ninkan maxaad u celinaysaa? waa soo baxay. yaa weeye? waa ninkan. maxaad u celinaysaa? aduu ku rabo. dee soo daaya, wakti ma dhigan, hadda ii soo daayo. waa la soo daayay. wuxuu yidhi niyo waxaan la qaylinayay nin baa jira dil ku xukuman, faylkiisii madaxweynahay la taala. caawa hadduu saxiixo ninkaa berri waa la dilaya. waxaan kuu sheegayaa ninka uu dilay oo loo haysto waa aniga. warbal fariisuu yidhi maxaa tiri ku soo celi. ninkaas ninka uu dilay oo loo haysto waa aniga. adigu sow ka noolayo hor fadhiyo ii sheekaynayo see ku dhacday? anaa ka shaqeeyey buu yidhi. tanaaba ka daran. anaa waxaan ka shaqeeyey ninkaa inuu i dilay oo maxkamad la saaro oo dil lagu xukumo la toogto. see uga shaqaysay? wuxuu yidhi askarigii soo qabtay baan laaloosh siiyey. si ay dhiigii dembi baaraha faylka qorayay baan laaloosh siiyey. isbitaalkii la geliyey frijiteerka takhtarkii joogay baan laaloosh siiyey. maxkamaddii la saaray, macnaha isbitaalka isagaa la geeyey ninkaan nool. kan wax dilay maxkamaddii la saaray baan laaloosh siiyey. waxaan laaloosh siiyey looyarkii difaacayay. racfaan buu qaatay. waxaan laaloosh siiyey xeer ilaaliyihii ku doodayay ninkaa in la dilo. ilaa hadda waxaan laaloosh siiyaa xabsiga uu ku jiro askarta ilaalisa. taariikhda caynkaasi adduunka meel ay ka dhacday ma jiro. inay dhici doonto xataa u malayn maayo. wuxuu yidhi maxaad xaasidnimada intaa le-eg maxaad u samaysay arrinkaa buu yidhi. horta waxaan u sameeyey yidhi waxaan jeclaystay isagoo la wado oo garbaduub loo wado oo tiirka lagu xiraayo inay indhaha iyagu isqabtaan. uu arko inaan tiir ku xiray oo aan toogtay. wuxuu yidhi ma weydeen nin mooryaanoo $5 aad siisidoo madaxa ka togte maad lacag yar bixisid. 35 kun baa iga gashay. marka waxaan ka jeclaystay inaan lacag bixiyo luuq lagu dilo. waxaan ka jeclaystay in tiirka la suro isagoo ii jeeda aan arko in tiirka la suro. okay, hadda marka maxaa ku galay? hadda ilaah baan u toobad keenayo. waxaan aan galay inay dembi adag tahay baan dareemay. ilaah baan u toobad keenay. ninkaa in la dilo ma rabo. oo xaasidnimada intaa la eg maxaa ku gaarsiiyey? waxaa i gaarsiiyey buu yidhi ingiriiskaan deganaa, lacag baan u soo diray, shirkad baan wadaagnay. shirkaddiina waa iga dhacay, xaaskaygiina waa guursaday. mujtamacaas mujtamac caafimaad qaba ma la dhihi karaa? aniga laba yaabi maayo mida kan shaydaanka ka batay oo u sheekeeyey oo maskaxdiisii ku xaaraya. askari, takhtar, looyar, qareen, CID, sarkaal. ma nahay mujtamac jiran mase ma nihin? mujtamac jiran baa waana dalkoo dhan maaha hal magaalo keliya. ficilada caynkaasa iyadoo wejiyo kala duwan leh dalkoo dhan bay ka dhacday. mucaamalaadka islaamku marka waa caafimaad bulshadeedu. been ha sheegin, waayo ma jeclid in been lagu sheego. ha khiyaanin, ma jeclid in lagu khiyaano. waxa hadin, ma jeclid in lagu hado. waxa dilin, ma jeclid in lagu dilo. waxa dulmiyin, ma jeclid in lagu dulmiyo. waa caafimaad, wax kale maaha.